jawigu ka duwan maalmihii hore cirka maalintan waa daruuran yahay dhulkuna waa mid diiran wadudhan xalib barinay ayaan barqadan uga sanqaadaynaa magaalada Buuhoole walow badi wadadan ahayna ay ka leexdan dhibooyin u kala leexda tuulooyinka tan ahaynaase waa mid dacalka ka marta deegaanka facawin ee dhilaalo ilaalo hadii aad soo garta wadadu waa mid socodkeedu ka duwan yahay badi wadooyinka xagaafka aynu haynay shaagan ciid cas oo halkan ka bilaabmaya abbar kulkii aan sii dhaafnay dhilaalo ayaa shaaga hareerkiisa kula kulannay bidhaanta aqalkan waa samid xilligan cidna ag joogin jacayl waa mid ka mid a tuulooyinka dhowaanaha laga aasaasay gooban masaafo ahaansaas uga fogeyn Buuhoole dhalandool kadib labadii duurnimo ayaan soo gaarnay degmada Buuhoole oonu maalintan ku egnahay sheekaas halkan bay ka bilaabmana sooyaalka Buuhoole waa mid facweyn xusuuso badanna ku leh waayo u soo joogyada kana dheehan karno sida qotada dheer ee waaye araggan dib ugu milicsanaya sooyaalka taariikheed ee magaalada Buuhoole xasan ugu bilaabo halka uu salka ku hayo magaca Buuhoole raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallaahu caleyhi wasalam sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ugu horeyn adigoo najiiba iyo dhammaan shaqaalaha in cali bile iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda radio daljir si fiican baanu idiin soo dhoweynaynaa waanad ku mahadsan tahay waraysigan aad iga qaadayso intaa kadib intaa markaan ka gudbo magaaladan Buuhoole waa magaalo qadiimiya 1963kii baan filayaa istaragnimada ama degmanimada in ay qaadatay iyadoo markaa hoos tagi jirtay magaalada muxuu ahaa Togdheere Burco haddase ka soo gooday oo dee hoos tagta maamulka khaatume SSC ama Sabudlaan maraaxil kala duwan bay soo martay magaaladani colaadna waa soo martay nabadna waa soo martay barwaaqana waa soo martay waa magaalo weyn oo imika gobol ah abligeedu sugan yahay bableshkeedu fara badan yahay qaybaha kala duwan ee ganacsiguna si fiican ay uga shaqeeyaan wayahay magaca Buuhoole waxa ku yimid taariikh sahan maxay aan ku tahay magaca Buuhoole waxa uu ka yimid qoracan Buuhoole ee wadadan aado Burco waxa ku yaala ceelal aad u fara badan oo qurac iyo gobab leh halkaas oo ah meel qadiimiya oo ceelal aan go'in ahayd halkii gabaygii uu ka baxayay lixda koos ee reer Cali Garee koos kaga siiyay halkaasoo taariikhda Cumar Aji ay ka dhacday halkaas waxa qurac Buuhoole markaa Buuhoole meeshu ku magac dheer yahay waa quracan Buuhoole ee qadiimiga ah balliga ah ee ceelasha aan go'in ay ku yaalaan laga cabo Buuhoole horta markii hore waxa ay ahayd xoolo dhaqato waa sida runta marka laga hadlo waxay caan ku ahayd fardaha geela ariga lo'da waxay kale oo ku ahayd oo ku suntan tahay halgamayaa fara badan oo Soomaaliyeed baa deegaanka Buuhoole u dhashay oo uu ka mid ahaa allaha u naxariiste Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ama Sheekh Maxamed Cabdilla Xasan ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa ninkii ciidamada abaanduulaha ka ah wadaadkana ahaa ee la odhan jiray allaha u naxariiste Ismaaciil Mire waxaa kale oo ka mid ahaa ninkii gabyaag ahaa ee caanka ahaa ee la odhan jiray Cali Dhuux Aadan waxaa ka mid ahaa oo kale gabyaagu weynaa ee caanka ahaa allaha u naxariiste la odhan jiray Sabatar Baxnaan waxaa ka mid ahaa oo ka dhashay deegaankan gabyaagu weynaa ee kale caanka ahaa la odhan jiray Aadan Yuusuf Aadan Carab ma soo koobi karo ragga hal abuurka ama ku suntana halganka amase ku suntana Soomaali jacaylka iyo midnimada Soomaaliya haddii wax aan soo koobi karo maaha dadkan oo ah dad Soomaalinimada aad iyo aad ugu dhinta oo aan odhan karo xaqiiqiyan marka laga waramo bableshinkan waa bableshinka Soomaaliyeed
isagoo wax alaaliyo wuxuu ka helayaa aanay jirin ugu jecel midnimada muwaafaqada iyo dowlad Soomaaliyeed oo si buuxda dalka uga taabagasha waa dadka ugu jecel baan oran karaa magaca Soomaalinimada ee aan jecelayn in Soomaali la googooyo aadna uga soo horjeeda wax kasta oo midnimada Soomaaliya dhantaalaya kol hadii aanu dareenka Soomaaliyeed ee magaalada Galabtan dib ugu milicsanay aynu sahan ku dul tagno goobaha adeega bulshada hospitaalka degmadan u horeeyo kurgulida shaqo ee ka socota iyo ka soo muuqashada maalmihii mahadooyinka oo ahaa goobii adeegyadiisu u furnaayeen kaalin mug weyn kaga soo muuqday qaabilida bukaanadii laf lacararka sida uu sharaxay Galabtan maamulaha hospitalka Rahmanir Rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Suma Salatu Wassalamu Ala Rasulillah Sallallahu Alayhi Wasallam waxaan magacaygu Ismaaciil Maxamed Xanoor lana yaqaan Ismaaciil Barri in aga simaa hospitalka guud ee Buuhoole in markii hore soo dhaweynaya warbaahinta Daljir ee Nooriyana Jibi Wariye Maxal Cali Bile een runtii booqasho noogu yimid maanta oo taariikhdu tahay 29ka bisha Febraayo 2024 een soo dhawaada inta markan ka gudbo hospitalka Buuhoole waa hospitalkii degmadii Buuhoole ee 70-nadii dawladdii maxaasiyad baray u dhistay kaasoo ila waqtiga kale aan helin wax ku kororsiima ayay dayactir midna een anagu hadda waxaan joognaa muddo hal sano ah Febraayo hore nimid isagoo waliba xilliga xiran xaalada jira dartood inta kadib anaga iyo dhalinyaro kale waxaan istaagnay hospitalka inaan bal shaqadiisina socodsiino wixii horumar lagu dari karana aan wax la yaqaano ku darno sida aad kale hadda indhiina ku arki doontaan muqaalada lagu arki doono hospitalka hadda uu shaqeynayaa bulsho badanna way fadhidaa maalintii ugu yaraan 70 qof 80 qof uu shaqeeyaa kuwaas oo isugu jira hooyooyinka umulaya caruurta yaryar dadka weyna bukaan socodka dad emergency u yimaada iyo dad check up iyo xeelana mid u yimaada hospitalka intii aan joognay waxyaalahan ku soo kornay waxaa ka mid ah dhismaha aan hadda fadhino waxa kamida geerka ama derbiga hospitalka ku wareegsan waxa kamida qaybaha shaqeynaya inaan ka shaqeysino ay kamid yihiin qaybta bukaan socodka qaybta bukaan chiefka qaybta shaybaarka farmasiga emergency-ga iyo qaybta qalliinka hospitalku hadda uu shaqeeyaa 24 saac 7 ciishaba shaqaalaha shiftiidan baa isbedelay xilli la xiro oo hospitalku xiran yahay ma jirto shaqaalaha ka shaqeeyaan hadda ilaa iyo dad 100 qof ku dhow ayay gaaraan hospitalka Buuhoole sad ogtihiin kulli hadda hay'ad gacanta kuma hayso mashruuc dawladeedna kuma jiro sidaa darteed qaabka waxaanu shaqeynaa Soomaalidu u taqaano Triple B-ga ama Public Private Partnership oo ah hospitalka running cost-igiisi wax ka mid ah in bulshada laga soo celiyo taas oo laga yaabo in bulsho badan oo danyar oo deegaankan ku nool ay ka faa'iideystaan maadaama hospitalka la public oo san deegaanka ku oolin ayadoo waliba culays maadaama aan dawooyinkii ama supply-gii aan hadda cidi keenin oo gacanta ku hayna ama dowlad ama hay'adona ayay qodobadan culays dareemayaan annagana ay culays nagu tahay oo laga yaabo dawadii suuqa laga soo qaaday in qof bukaan oo danyar bilaash lagu siiyo marka siyaalaha sanu shaqeynaa durkiisa Galabtan dugsiga sare ee Samatar Baxnaan oo isna sahan ku booqanay ayaa ka mid ah dugsiyadii badi ardaydii magaalada Lascaanood marti geliyay sida keyse oo ah maamulaha dugsigan igaga warbixinayo Sa Maxamed Xaaji Cali maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Buuhoole saaka waxaan soo booqday warbaahinta Daljir aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa booqashadooda iyo imaatinka ay noogu yimaadeen dugsigii sare ee ugu weynaa deegaanka Samatar Baxnaan arinta waxaan leenahay waa ku mahadsantiin bacda mahad iskuulka waxa la dhisay 2005 ba hay'adda UNSR qayb kamid ay dhistay
qaybta kalena oo soo jeedkaasna waxa ku dartay hay'adda care care bidlan ba ku dartay een waxa ka baxay dafcado fara badan oo dhowr iyo toban dafcadood gaaraya een iskuul aad iyo aad looga najaxay buu noqday guud ahaan deegaanka magac weyn kule hadii la ku roon yahay warbixinta suwata markii hore iskuulkan wuxuu si toos ah ugu xidhnaa maamulka budlaan wasaaradda waxbarashada hadda se de maamulka SSC khaatumo iyo wasaaradda waxbarashada ayuu hoos tagaa een maamulka cusub hadda de hoos tagaa inkastoo labada maamul ay yihiin laba maamul oo isku sidkan oo mataana oo wax arqalad ah ayna jirin haddana dawata een xaq caqabadaha hadan ka hadlo waxa jira caqabado imka ma taqaanana soo food saaray waxa kamid caqabadahaas de maamulka khaatumo waa cusub yahay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiskiisa imtixaanaadka intuba way cusub tahay een marka ardada imka fonforrada oo kale waxa lagu xiray shahaadada sideedaadka inay shahaadadii fasalka sideedaad haystaan si loo ogaado ardaygan arday isku dubaridan oo 8 sano dugsiga dhexe soo maray inuu yahay 4 sano dugsiga dhexe soo dhameystay marka xilligi 8aadka waxay ahayd xilligi koronuhu ka jiray wadanka for example waga ardaydu waxay gali jirtay imtixaanka Puntland iyo ka Somaliland nin waliba ka uu rabo gali jiray ardaydi bariga imtixaanka Somaliland gasho oo kale een shahaadadii waa loo qiimeeyay ama imtixaankii sanawaadka waa loo qiimeeyay ardada carqalad ba hadda ku timi oo shahaadada sideedaad ma haystaan waxa kale carqalada ku timi ardayda arday badan oo dugsiyada dhexe ee dowlad deegaanka ka soo baxay for example deegaankan qaybtiisa Ethiopia buu hadda qaybtiisa Ethiopia oo kale ka soo baxay sida iskuulka Qararo Marqaan Goob Xagar Burburis ee iskuulka Shaxda laftigiisa ardaydaasi ardaygu markuu shahaadada sideedaad ka qaato meel kasta adduunka waa free Najib Xasan Fanax warbaahinta Daljir degmada Buu Hoole gobolka Cayn